waxa habeenkii xaliyaha munaasabad ballaaran oo hannaankeeda qaban qaabo si bilan loo soo booqray unore baneyd soo bandhigida boog la magacbaxay la hadal naftaada oo ay soo qortay qoraa fara xasan macalin oo ka mid ah bahda qalin maalka somalilan ayaa habeenkii xaliyahay loogu qabtay howlka shirarka dowladda hoose ee degmada gabiley waxaana xafladani soo qabanqaabiyey naadiga akhriska qoraalka timaada ridelis club oo inta badan diiradda saara soo bandhigida hibada iyo hal abuurka ku duugan ee guud ahaanba shacabiga reer somalilan bandhigga boogani ayaa badi kulmiyey dhalinyarta haweenka waxgaradka aqoon-yahanka iyo shacabiga ku nool magaalada gabiley ee xarunta gobolka waxaana bandhigga boogaasi goobjo ka ahaa barasaabka gobolka xamse maxamed cabdilaahi mayorka magaalada maxamed amiin cumar cabdi xildhibaano ka mid ah aqalka golaha deegaanka degmada gabiley xubno ka socday qasriga qaranka looga tariyo ee jamhuuriyadani somalilan dhalinyaro kasoo kala boqoshay caasimada hargeysa iyo gobolka togdheer iyo weliba sidoo kale qoraa amaalgelin maxamuud oo ahaa qoraagii buugga habeenka ama tegin oo wehelinaysay qoraa amaal xasan macalin waxaana ugu horeyn buuggani ka tibaax bixisay qoraaga buugga faraax xasan macalin runtii buugga la hadal naftaadu waxaan qorayay muddo dhan 3 sano iyo 6 bilood marka isla xilligaan buugga bilaabay waxay ahayd sanadkii 2003 runtii waxaanu dhammaaday dabayaaqadii 2000 ku dhex jiray bulshadayda aan daydaynayay waxa ay ku san tahay halkay ka qalloocan tahay iyo halkay ka toosan tahay iyo halkaan isleeyahay midda halkaasaa u baahan in la toosiyo waxaan u baahday inaan helo meelo badan oo aan bulshadayda aan ka toosiyo wax igu abuuran ayuu ahaa qoraanimadu runtii su-aasha ugu badan ee la weydiiyo waxa weeyaan ama baraha bulshada halaygu soo weydiiyo ama si caadiyaba halay weydiiye maxaad ku keentay la hadal naftaada sidaana ula hadlaa runtii buggayga waxaa ku qoran sidii loola hadli lahaa naftaada sidaad u dhisi lahayd naftaada si ay u noqon lahayd naftaadu naf toosan wuxuu ula hadlaa naftiisa si togan iyo si taban markaan leeyahay si togan iyo si taban taan buugan ku xusay labadaba waan ku xusay in midna layska ilaaliyo midna runtii lagu dhiirado qordhaca buugga ama sharaaxaad ay ka bixisay qoraa farax kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani bilan dhibaatadu harkayo ayuu daaqad ka mid a ka hadlaya qoraadu sidoo kale weeyaan marka qoraadu maalinka meesha sidaada waxbaa ka jiro bulshadaada kuwaad korood soo kici kartaa ayagu waxba qoraa wax maanta qalii buug la qaata way fududay la qora laakiin baahida taalla ayaa ka weyn inaad ogaatid sida wax loo qoro waa inaad eegtaa dhibaato dhexgee ka timid sida hore soomaalida xagay jirto qofka hadduu isla hadlo arbu waali yahayba mayna waalisa sala farax dan isla hadlo laakiin waxay ku tusaysaa marka adigu geed meel gashid buugga waa yaraa kariyo waxaad ku qornay 3 daqiiqo 3 qolki gashaas islahada markaad meel tirtid aad doonaysa inaad isla hadasho waxaa kuu soo baxay balilaha gebigaadi waa leedahay caawa waxaan ku dhiirigelin lahaa hablaha quruxda badan ee nala fadhiya inay isku dayaan oo ay qoraan buugaag kuna daydaan walaashee oo caawa nala fadhida kortayna markaasi buug ka hadlayo oo ay nabe la hadal naftaada macnihii waa xisaab naftaada nafta oo la xisaabo waxyaalaha ugu muhiimsan ee shaksiyadda qofka taabanaso wey rotishinkaasaa mukalimi wuxuu maamulisnimi ku soo baariga ee kala qayb galo wakhtiyarsiya aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa daayartana waxaan rajaynaa inay ka faa'idaysan doonaan waxaanu sidoo kale aad iyo aad u hambalayeen oonu dhiiri gelaynaa naadiga timacada rimdis kilaab waxaanu soo hakinay shirkii aanu ku jiray annagoo jecel inaanu idiin baarigno oo idin ku soo ducayno shaqada wanaagsanaa qabateen runtii dhallinyaradu waa tiirka ama lafdhabarta nolosha waxaanay mudan yihiin in wax kasta oo ay qabanayaan lala barbar istaago aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qoraaga buuggan caawa aynu xafladiisa joogno
buuggaasoo magaciisu yahay la hadal naftaada. Waxaa loo baahan yahay sidaa qur-aanku inoo sheegay qofku inuu naftiisa markuu keligii yahay la hadlo oo macnaheedu yahay maxaa kaa khaldan, maxaad qabsan kartaa, maxaad caqabad kuga ah, sidee baad loo gudbi kartaa. Qofku inuu naftiisa la hadlo oo uu waxise su-aalo waxay kow ka tahay inuu gaadho horumar bay ka tahay. Hablaha Soomaaliland ee qoraaga ee farax aadnay maanta ku soo bandhigayso buuggeedii aad iyo aad bay ku mahadsan tahay. Buuggaasi ay maanta soo dhigtay weliba siiba habluhu dardar weyn bay maanta ku jiraan. Hablo badan baan arkay bugaagtoodii, waan ula tartamaynaa ujeedadu ubuuqankaadee waxa weeye dee wax noqo oo albaab xidhbay oo la furi karo waayde adu fur oo isku dayna awooddaa yeelato buuqanka saas baa u barata. Marka dee saas aan u fikiraynaa qofku hadduu u fikiro oo waxa weeye mustaqbalkiisa ka fikiro dee wuu guulaysanaya. Dabayada u tirinayso amaanimadana waa u dheertahay, waana soo socotaa insha allah. Waxaan leeyahay runtii daayarto quraaga ay maanta quraaga samaysaa way soo kordhisaa. Aad iyo aad baan rutuu mahadnaqayaa dhalinyarada da'daasa ee quraaga ee eegiyo ujeeda ay leeyihiin soo u soo bandhigaya ummadda ee la fahmayo waxay qoraya runtii meelna ku taagan daraysan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa. Su-aasha oo ahay ma qostay ama oqolaasha maka weydiisatay abwaanada tiliya gabayada kuwaan buurgadooyadiisa runtii seeka horay idinku sheegta beeladada qaawaa dhinteen soomaalidu waxay ku maamahdaa hadal inta uu afka ku jiro ayaa u ammaanyahay in haddii uu soo baxo adigu ma lihi kelmadaas ee bulshada ayaa leh abwaankuneynta uu afkiisa ku jiro gabay mayun buu isagu leeyahay ee haddii uu dibada u soo baxo bulshada loo tiriyay ayaa iska leh ee adigu waxa aad xusaysaayo qoysa xuquuqda lahaanshaha gabaygaas abwaanku uu tiriyay taasuu ku kamida yahay dakasto oo inaad sisiisi gabaydi maaha waliga ku xidan yahay inaad xuquuqda lahaanshaha xusto ayaa waajib ku ah. Taasna marx waayo xustay in badan oo ka mida guuga qorayaasha iyo abwaanada ku xusan boqolkiiba boqol ku waayay xaalisa xuquuqda. Gabadhii waxaa xafladani su-aalo kooban lagu weydiiyey qoraa Farax Xasan Macalin, waxayna su-aalahaas u dhignaayeen sida tani. Farax, waxaan weydiin lahaa hal su-aal baan weydiin lahaayo. Soomaalida oo dhan oo kow ka ahay waxaa laba shay baa ugu daran, magacee leeyahay iyo masafkee joogaa iyo xuquuq. Maxaa maxay xuquuqda, maxay maxay kale xuquuqda? Waxaan ku weydiin lahaa maxaad ka faa'idaysaa buuggana qortaa bug Farax? Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye horta magacaygu waa Kaysadaa Axmed, hal bug waad isxeqi doontaa inta magacaaga ku qortoon in iibsanaya. Waxaa kaloo ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay abwaanada waxaan arkayaa ku darsaday ama aad ka soo qaadatay fikraadkuuga ama eriyadii ay dhahdeen sidaas sheekayna waxay ka muuqatay hawlu maanta kugu taalay inaanad berhu dhigan karin. Waxaa ka maqan hadaan ku leeyahay leenahay waxaan usugnay dadkaana abwaanka weynaa Cabdilaahi Sultaanti Macaate raximahu llah raximata waasican oo ay ka mid ahayn waxyaabihii uu qoray deris maanta kugu yaala mid hawl lagu diray dib hawl dhigana weliba dabeecadu waa cudur kaadin isku hebeb oo kaala saaray marka ereygaasoo gobolka ku soo dhoweynaya anigoo ka mid ah warbaahinta kaawka shirka wasuuliyay qoraaga Farax iyo qoraaga kale hamaalkii Maxamuud oo iyo noqotay buugga habeenka waxaan weydiinayaa waxay tahay Farax kolley sidaa aad noo sheegtay waxaad buugga qoraysay muddo saddex bilood saddex sano iyo lix bilood ah marka wax caqab maxaa kaagu nimiday intaad buugga qoraysay caqabood? Waxaa warramnay qoraagaagu muxuu ku eg yahay ama muxuu ahayay dhibishi ku kuraysay muxuu bay baktiday mise horaad usii wadi doontaa? Waxaan si gaar ah u salaamayaa qoraaga buugga ay maxaa martidoonahay walaashay
iyo qoraal kale barbar fadhiya amaan kale maxamuud oo dhawaanyada la soo saartay laba buug oo leerara sheekh rushidin keenta iyo habeen hamtini laba su-aalood kala doonayaan qoraalka weydiiyo magacaygu horta marka hore waan usheega cabdiraxmaan yuusuf waxaan deganahay magaalo kaxda gobolkato beera barco iminkana waxaan kasoo kicay tima hargeysa waxaan doonayaa inaan laba su-aalood weydiiyo laakiin mid ka mid a walaalkii baa iga boobay su-aasha kalaan doonaya inaan weydiiyay soo hadhay gabayada aad soo qaadatay ee abwaanadu leeyihiin ma kala tashatay abwaanada oo ma weydiisatay si ay kuu siiyaan aad buuggaaga ugu barto mase siisay xuquuqdii ay lahaayeen oo ma ku xustay buuggaaga oo ah uynan weydiiyo ah caqabadii kaa hortimi intaa buugga waday runtii noloshu caqabad ma weydo caqabado fara badan baa iga horyimi oo ay tahay markaa buugga bilaabay markaa xogurubinta waday iyo markaa daabacaadiisa ugu baaqday iyo markaa adigu waxay ka hortimiyeen mid adu badan laakiin may noqon mid ibadkarisa ee waxay noqotay mid aan cashar ka dhigto waxaa noqotay mid aan guusheeda kusii gaaro marka anigu waxaa la idhaahdaa darmooyinkii guusheeda waxaanay ku xusan tahay chabtarka sideedaad oo dhan wuxuu ka hadlayaa caqabada iga hortimi kan buugan waday marka halkaasa waaan kala socon doontaa waqtiga oo kooban awdiin su-aasha hore waxa weeyaa imisa ayaad qoraysay buugga oo runtii laba ramood kaga daba noqdeen buugga waxaan qorayay saddex sano iyo lix bilood aad baanan ugu mahad celinayaa runtii qoryaha su-aasha ay weydiiyey ma ku jira cabdillaahi sultaan timacadde runtii abwaankeeni weynaa allaahay raximahullah ilaahay u naxariisto kuma jiro oo runtii kolle qofka wuxuu baa sheegayay ee kuwa dhammaan ku dari doonaa laakiin imika waxaa ku jira runtii abwaan weersame oo runtii sakiirkii oo yar ah oo ah maxay sakiirkiisii yara ama markaa leeyahay abwaan yar oo runtii soo koraya oo tiraba ay ku jiraan shan gabay oo uu leeyahay iyo qaar aan wax ka soo qaatay waxaa ku jira gaariye oo runtii isaguna ah abwaanwey oo welina aanu iska matelno marka laga hadlayo cilmi nafsiga aan runtii aanu iska matelno buuggan cilmi nafsi gabayadiisu cilmi nafsi bay ku saabsanaayeen ayaa ku jira maasooyinkiisa runtii waxaa wuxuu ku odhanayaa gaariye wax la taabo ka u mudan wax la tuuro ha ka dhigin waa dadka waa bini aadamka wax la helo oo aad kasbato bini aadam baa ugu fiican wax la taabo ka u mudan wax la tuuro ha ka dhigin waxaa kale ku jira markuu leeyahay hortanimo hortanimo ah maahe ee loola nooliyo ifkankaaga baanahay wax yaroo aqoonsigaan aada u buubnay oo weliba eegay igu sii abaahaa oo markaan dhinto buu yihi agadhe soomaalidu ku hadlayaa ictiraaf wuxuu yihi wuxuu kuu yaalla habaasha qabkeeda ee kolay u faysiimaysaan aad amaanisaan oo weliba eegay igu sii amaahoo goortaan xabaa aakhiro markaan tago ictiraafka guude aad maalintaa hore aad ka goosataan ayaa runtii ku jiraa dhowr gabay oo kale oo leeya higilbaaka ayaa ku jira taariikhda sax oo isku mid oo ka jawaabay maxaa kugu kalifay runtii waxay ku kalifay waxaan ahay dhalinyartii dhabka ku dhalatay ku barbaartay wax ku baratay ingaydeesay ku soo noolay intaaba waxaa ugu kalifay wixii ay arkayay wixaasaa uu toosan yahay inaan dabada usoo saaro waxay ugu kalifay dadalkayga dhalintayda waxtaro waxay ugu kalifay waayo marraba inaan lacag ku taro lacagtu way dhamaantaa waxaan ku taraya oo maskaxdayda wixii ku jira inaan dabada usoo saaro idinkana dhammaan timaadin kulankanaya wixii maskaxdeeda iyo qalbigiina ku jira inaad dabada soo dhigtan ama hao adigu wuxuu waxaad u arkaysaa inaad wanaagsanayn marku kugu jira laakiin wuxuu noqonayaa runtii haddaad si fiican u fagarto oo dhinaca fiican ka fagarto oo fiican ku noqonaya talabaada ugu kalifta waxaan arkay dhalinyarteenii dalka ku dhalatay oo runtii aad u niyad jabsan oo aad moodo oo qofku inaanu noogo hayar ee dhoweyto jir iyo kadhowiyo labaatan jir isku sibay u magaynaya suuqyada balidikurela tijaabiya dhawilayna eego oo basay dhalinyarta u socotay ee caynaha u wada jiinay si aad moodo
sidoo kale waxaa munaasabadani ka maqnayn su'aalo qofkii garta lagu abaalmarinayay boogala magacbaxay la hadal naftaada oo la weydiiyey shacabka ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaan idin weydiin doonaa labada su'aalood qofka ku guuleysta ama labada qofka ku kala guuleysta waxay ku guuleysan doonaan qofkiiba hal buug. Su'aashu waxay u taagan tahay hal buug. Aan ku horreeya su'aasha koowaad, raggii dumar waa laga siman yahay. Waxaad sheegaysaa labada meyn ee xalaasha ah, labada meyn ee cumitaankoodu xalaasha yahay. Waxaan alaabta ka mid ah ardayda kudita jaamacadda Jimcadii University kana mid ah dhalinyarta ku dhaqan magaaladu. Haddaan isku dayo su'aasha halkan laynagu weydiiyey waxaa weeye labada beyn ee xalaasha kalluunka iyo ayaa. Wayan Xaji, magaalada Gabeley ee xarunta gobolka Gabeley.